ciyaartani waxay noqotay mid caalami ah. Assalamu alaykum kusoo dhawaada muqaalkan maanta. Muqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay ciyaarta loo yaqaan chesska. Waxaan idin soo turjumay Aadan Tuku Hassan. Balse intaan bilaabin muqaalkan, fadlan haddii aad nagu tahay subscribe degan balaankan furo. Jest waa ciyaar ka mid ah ciyaaraha adduunka ugu xiisaha badan. Waa ciyaar ku saleysan xeelad dagaal, halkii mar waxaa ciyaari kara laba qof oo keli ah. Waxaana lagu ciyaaraa saxaarad afar gees ah oo leh 64 god. Godadkana waxay leeyihiin laba midab, 32 midow ah iyo 32 cadaan ah. Midabo kalena way noqon karaan. Waxaan la husaa ciyaartan inay ka soo bilaabatay garnigii lixaad, kana soo ifbaxday waqooyiga galbeed dalka Hindiya, kadibna ay ku faaftay caalamka intiisa kale. Ciyaartani waxay noqotay mid caalami ah, waxaana soo baxay dad badan oo khibrad u leh. Dalka Mareykanka ayaa laga bilaabay tartankeeda sanadkii 1849, sidoo kale sanadkii 1850 ayaa lagu soo kordhiyey tartamada caalamiga ah. Ilmi baarisyo badan oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in ciyaartani ay faa'iido u leedahay maskaxda bini'aadamka, sida inay kobciso aqliga qofka, inay shaqsiga barto sida loo xaliyo mushkiladaha, inay qofka barto sida loo guuleysto guuldaradana loo aqbalo, inay qofka ka dhigta qof aragti fog leh. Culimo badan ayaa qaba ciyaartan inay banaan tahay maadaama ay faa'iido u leedahay shaqsiga ciyaaraya, waa haddii aysan qamaar dhahayn ama ibaadada rabbi aysan ka mashquulinay. Maadaama ciyaartan ay faa'iido badan leedahay, waxaa haboon inaad ku bixiso waqtigii kaa qasaari lahaa dad baraha bulshada, muqaayadaha iyo wixii lamid ah.